kulantina boodawdayaal idilahan TV waa markale iyo barnaamijkii halaabunkii hirgelay barnaamijka ala waxa kala socotaa shaashada Star TV xarunta koobaad ee magaalada Hassan Hargeysa dawdiyaal barnaamijku waxa uu ku soo marti qaadaa mar walba halaaburo awaan kala duwan maanta waxa ay martiyaa halaabuur Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan usoo dhowaa barnaamijka halaabunkii hirgelay iyo waliba sidoo kale shaashada Star TV bismillaahir rahmaan walaal asma aad ma santahay adiga iyo baxda Starba aad baan jikmaad elinaya sharaf weyn yahay kulankaagu inaan halkan ku kulanno oo markaasi ay ku soo qaadaa dhigi doono mansooyinkaaga kala duwan bloortintiina wax kale ugu gelin su'aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo maxaa kugu dhaliyay halaabnimada bismillaah asma waa su'aal marka dhan laga eego adag marka dhan laga eegana fudud inta badan waxa la raadaa qofka markuu halaabuur ku laabanayo waxay raadaan ama hiddaa keena raadaan qof uu cid ka hidaystaa ama hawl markaa ku timi ayaa ku keenta laakiin waxaan karaa inta hawl maaha tay doorta waa weli ma dhicin oo iska daayarahay hiddu kama madna oo dhanka abtiyada oo kale qaar hiddo u leeyahay jirtaa in halaabuur nimada laakiin su'aasha haddii ay tahay goorma kugu horeysay runtii markii igu horeysay waxay gu dhaliyay inaan saaxiibanahay waxay igu horeyaan tiriyay markaan kaga hadlayo waxay igu dhaliyay inaan saaxiibanahay oo waxaan ku lahaa anagoo runtii aan aldaya 12 jir ahaa ayaa meel malcaamada quraa ka dhigan jiray marka waxaa dhacday intaan saaxiibanahay intuu malcaamadiibu ka tegay uu jarjaray beedna aada galwadii ku yeesh mara waxaan ka xusuustaa wixii igu horreeyay suugaan eg ee aan idhaahdo ee kastaana degaba degaa dhammaystirin oo aan degaba iyo seexda kala garanay laakiin haddana waxaan kasii xusuustaa qaar iyo sigaar ruux cunaa qiimo weyn ma leh qur-aankaaga baro diinta waa lagu qaboogaan erag intaasaan kasii xusuustaa gabayga weligaan taagay wixii ka dambeeyey kolba waayahan la jaanqaadiyey laakiin waxaan caadi u bilaabay suugaanta filayay weliba agaasimaha iyo nin kale inay soo deynayeen deedna dambi jiiftay booqdeen branch way ka soo duubeen waxaa dhacaysay dhexana aada u qabow bishii january meelahaas ayd baan jecelahay ee 2018kii dadkaasi dhexantaa qabow waxay dooxa ay jiifeen waxaa le waxay gubadaan iyo waxay gubladaana mayso runtii mar aniga branchkii daawanayaan qalinkii buu ka soo qaatay qabigana igu soo dhacay inta barnaamijku socdayna qabigana ayaan dhammaystiray marka isaga dabcan si fiican isu sharxi doona marka gabiga taas ay bilaabsa okay way insha allah waxaad inoo bilaabi doontaa gabaygaasi darba jiif oo runtii ah gabay marka dhan loo eego bulshadeenay dhan weyn ka taabanaya marka la arko dhalinyaradii ama daad yaradii soo kacaysay oo darbiyada jiifta bal maansada ayaanahay inoo bilow bismillaahir rahmaan rahiim gabayga darba jiif wuxuu ku bilaabmayaa daada gabayga anigoo yar baan loox ku daabacay waataan daruurayn oo gaadaayin abidkeeye dad markaan u waayaan ka haray daalka maansada balse waxaan dafiro oo dubno hadalka diidaanba waxaan daaha saariyo waxaan dib uga faagtaaba dambaan mooday caawana inaan dib ugu laabtaa eedar xumooyin ii muuqday baadaaray milalkiiye darxumooyin ii muuqday baadaaray milalkiiye dabuubtayda maqal caawo oo duuli hadalkayga dunidoo dhan gaadhsii warkani waa mid daahfuray derbi jiifka gaajaysan ee dooxa ku aabaaday dugsi ay galaan iyo kuwaan dayru hoyanaynin dayradhaafka dhaxameed kuwaa dabeed ku infaaday dihaalka gaajada kuwaa baahi daran doolay dadkii ay jeclaayeen kuwaan dadab wadaagayni kuwa hooyadii dihatay iyo ehelka dheeraaday dalanbaabi socodkii kuwaa daran yatiicaaya duurjoog sideedii kuwaa dawga lagu dhaafo diiftiyo dhibaatada kuwaa midabkii doorsoomay daryeel xumo daraadeed kuwaa xabagta door mooday marka ay kusoo daaqoquman dabada quud yaala dinadaha sidoodii kuwaa laga dabaalaayo dalanbaabi iyo daal kuwaa daan walba u jooga dowlad iyo dadweyneba kuwaa ruuxnadii waay dad shisheeya maahiyo ilaan duulan xaaro ahe da'yarteenni weeyaan kuwaa daadsan dooxyada shiikh doora iyo waa ka mid a culimo duniyeede dad murtida ku dhaataa ku jira maanso dulic weyne dugsiyada haddii loo diro jahliga daashi laga baanto diracyaa ka soo bixi lahaa maalma dabadeede haddii maanta daarcad iyo aqal dugsoon jiifto daad xoor sidoodii dadbaa daadsan dooxyada
ترمو لغو عويو دادوان هايسان داداب ساري طوفان كدا حمي داد بيدا بدكو هايساي إيكا غار دوكسا دابا چيران ديرو هينيني هدي دوهر كي قدد ديران يدارب لغو كينو دمنو هو دا غار بان وحكالين طوبان دار عراضي طبق غار ايان لوشيدين قو يو دير تونا دايا عادا نولو ليا دادبان عيدكا كالمين ماي دوران دالكي وقتيا دابر كسيتي دنيا دا ربا بحي ايو مالكا دور كاهي ديغلو مواييني هالكا داهم با چيراي بلنا دارانتيا انا داع المرتوب عفتو وقال لغو ديا ايا سيدا ديا شد باديدي تقنين بيوتا هاي روح كستو ساكو داوضي نكستو دنيا دا دغو دي رجي سوغار اما دارو دادير دستو دا بغيو انتاگ دولار كوات كيستي مسكين دالانو غدارتي دادكلا دحلا ايو نيمان دالو سو مريني كفن دوغا موية هدان دا عسكو راعيني نكستو هال دورا با هدان ملغو دينينين دنيا دو محاي تاري بر هديل كيليسا اي دول منها ننكي عاوية مالكا وغداغ ربي باو دا مانا دا وحي دنيا وحوري واغي دي لا عنا دعا للدل چوغا اي دي رچانا حدو بو هلا دار تا آخرا اي داد كي غو برا روغا دول ملاها ران ديس داد كي غو دير نحاكوا دير اليادو حيسو داد كي غو كاعكي دان يرا دوچي نغل تاد داد كي غو عمتادا دا ديسان روحي لدران سيا داد كي غو وحيا ترتبا عاوي دابا چيفك دو يدا وحورا وباد كان اي دير اليادو حيسو قدام غدا دروفا كود دان كا دربيغا چيفا بل وحن كود دير دوني دو مالين جلين كيل walaal intaasoo akweeyay gabayga dadkii way hay hagaag insha Allah wax rajaynayaa inay dadku u kici doonaan day insha Allah wax rajaynayaa inay dadku u kici doonaan daayarta darba jiifta bal aan soo qabto ma sideen labaad ee xigta bal seentaynaan soo qabanay ka wara jacaylka seed isku tihi jacaylka asmay kulli waxaan filayaa binaadanka uu kooda abuurayn sax laakiin uu kala badbaadayn waan gartay qarbal gaya wana lo shooda in mar jacayl ku dhaco qara wax laga yaabo si duraga inuu maalmo ku dhaco maalmo ku dhaco marka kulli dadku ma inta badan kala siman hay laakiin khaas waxii si ay ma jiraa waan gartay maan sidan soo qaban doonaa de jacaylkiiba kama maqno muujad jacayl bal maan sidan muujad jacayl yadana magac ahaanteeda marka la eego sharaxaad naga sii waqtigii aad samaysay xilligii kugu dhalatay kabeegan muujada jacayl waruntaa wagaa jacayla sida magaciisa ka muuqata waan gartay horta qofka halabuurka wax leedahay wuxuu wax horeeyaa marka humaag ba soo mara hor mara ama diarina hadaan isay ku dhalin humaag buu tabaan ka horeeyaa marka inta badan soo dhaba hadaan gabeeg lahayn humaag buu ku yimaada kulkaliyada joogiskeer wanaagsan ay arkaan in maraa gabeeg iskii wanaagsan tahay ama se jacayl iskii in laga yiraahdo iska fiican waa raad ma aska tirayna soo walbo waxaan u jecel galay in markoo joogis garabad ay gaabe marka gaabeyga muujada jacayl dhan fariimo ka xambaarsan sax oo fariimo inaan u diraya dhanka kalena waxaan ku raaday qaybta hore iyada ay ku amaanaya oo amaani kama maqla runtii marka fariinta ayaa maanta si isugu jiray ee hagaag insha Allah inanta wax rajaynayna iyaduna inay ee maxaan ku raahday ee starti onaga soo gudbinay farinteedii insha Allah inoo bilow insha Allah gabadha ku bilaamaya in dhawayto miimayda gabay waanigaan marin ma aroosin mansooyinkan nuunadeen jiray markii qaaradun dhaafsadeen oo iska maanaay bal mugaabica oo kalaan garaf miraalaye murtidiisa dhux waa mid aad gaar u leedahay oo mucjisa fahan waa farin maan ku soo diray markaan friend ka balaamsa tiye in lahwaatihi iyo muunad gooniye ay dhirta oo magooshaatihi iyo man iyo doomaare miiraale roobaatihi iyo may aroriyade ubaxmaanka deeqaa tahay iyo miraha doocaan ee dirdur meexanaayaatihi iyo meel ugbaad badan ee hadii qurux la muunayo oo meel lagu sheego alla ilaahay mataanaatihi waana loo maray wuxuu leeyahay adiga qurux walaalatihi mataanaatin ala shan walaalatihi tayba mugii soo baxay midab wadaagtaane muuqaaga waxaa laga arkaa boqol kun oo maile sidan mawlahan ku qorqoray waa mid gooni ah masaalkaaga maan arag haween maalmahan jiray muuqaaga ruuxi arkaa muxuu beheelooyay kuma jeeray noolaha midkii maalinku arkaa waxa tahay miftaaxyada furfuran walka caashaqa ee malaa xurayn baa tii wada noogi waxay maraa xurayntii aakhir waa dulka tii baa dadka ku wada dadka ku wada dadka wada la fiiba lagu soo gelaa inkastaana muuqaaga arag meel kula joogin inkastoo waqtiga meeraya meel fog ugu ooday inkastoo ay moosigu xireen maalmihii waagu misna maalin qurayga ma biin muxubadaadii maankayga adiga ku weyn maalin iyo leeyle marna kama maqnaatido naftaad meel ku leedahay qalbigayga adiga ku maran meel kastay tahay mirirkan ku waayay in mulgo muruq dareemaaye
maalintii timaadana cishqo uu imirayaan mawjado jacayl bay igu furan maayad qara weyne mid kastoo qurxoonayd hablaha oo iska maanacaye mala baabalay kaamirsho waad imirataae muxuu booyaadun buu qalbigu meeday leeyahaye meeshaad ku taalloona ma jiro ruux hortaa degaye marinada wadna iyo bogaad meel ku leedahay maansooyinkan kuu tirshaa meelan joogoba ee mahmaaho dooran intaa kugu macsuumaaye mahmaaho dooran intaa kugu macsuumaaye madluub baanu ahay caashaqaan cidimalaynin muusanaab ayaa ogaa sidii maatideedu ragga dee inuu calaacalow loo geliya laakiin muusanaab haweenkamuusanaab ayaa ogaa sidii maatidii dumar ee madadaalo joogta ayaan maanka geliyaay muuqaago iga dheer naftan mirirku moogeyne mirta dhexeadan kugu hadraa miray dharaareede ma jiro ruuxan kugu doorsadaa muxuba luulaaye maal adduunye kuma dhaafsadeen kuman malaayiine maad buu leeyahay ruux kastaan caashaq soo marine mawd hadduu idiro sababtu waa muxubadaadiya maalintaan isbaranaad mar way dhilatay maanka iyo midabkaagu waa dahabka iyo midhihii doocaane muuqaagi laabtu mirta iga maqnaan waaye madowgii caddaankaba haddii laysu wada geeyo marna adiga kuma dhaafsadeen muumin iyo gaale milleyda gabayyo durkina waxaan ku soo meershay haddaan mawdka lama baajiye mahad ku noolaano maalin aan fogeyn baynu degi meel caleen badane markaasaanarosraju soo dhaweyna mawd markaasaan aroos lagu farxiyo taagi madal weyne markaasaynu awlad qurxon maalin uun dhaliya muxsin iyo mar waad qaadaysaa mahad ilaahay qaar magacyo sii bixiy muxsin iyo mar waad qaadaysaa mahad ilaahay markaasaynu daanshoon waqtigu waa mid meertaahe insha allaahu meel fiican baan maanka ku hayaa ee adnaha igu madiyeen qalbigu maarmi kari waay qalbigu maarmi kari waa mawjada jacayl haddaan intaa kaga nimaadno maansada jacaylka bal ka waran sidee isku tihiin horta dhegeysiga abwaanada kale gabayadooda wallahi abyaanada kale waan dhegeystaa waayo qofku rool model buu baahan yahy ama ciduu ku tagdo markasta u baahan yahay marka abwaanada kale waan dhegeystaa gabayadooda abwaanad soo odhan kartaa ma jirta abwaankaa ku dayo amba sida iminka abwaanadii horeo kale abwaanad jeceshahay inaad halku gaadi gaadho ambaaba dhaaftaba wuu jiraa asmaadeeda way badan yihiin laakiin abwaan baa jira kolley markaan dee mid soo xulo aad i aan u maxaan kula ugu daydo abwaanka leeda xaaji aadan afqalooc allah unaxariiste oo inta badan arrimaha bulshada gabayo badan oo guwaabo ale gabayo badan oo wadaniyada leh dee runtii suugaantiisu ay bad tahay ayaan ku dayda waayo xayguna inta badan gabayoy badanya isaguna u gabi jiray mowte gabayga iyo maansaduna way kala heer sareeya marka inta badan maansada dadka imika way jecel yihiin oo maansada waa la jecel yahay oo qofkan uu fahmaya qof kasta uu fahmaya laakiin gabaygu aaduma jeela dadkuna ma wada fahmaan laakiin marka dee suugaanta la ablaablaynayo gabayga ayaa ah heerka koobaad ama waxa la yahay boqorka suugaanta marka abwaankaasaan aad u ilaahay aa naxariisto bal magacan horta wadani cabdiraxmaan bashiir cabdiraxmaan master wadani soo maaha bal magaca wadani halkuu ka yimid isaguna siduu kuugu baxay qaab nooceeya asmay su-aashaas horena waa la weydiiyey way jirtaa horta iminka muddo ay ka 10 sano meelahaas anigoo dugsi hoose dhexe dhiganaya ayaa lay bixiyey magacan asxaabtaanu israaci jiray markaan asxaabta israacno marka la nusa saace tago ay inta badan waxyaabi lagu nusaaceeyey waxay ku tuuraan dee malihiin dee meelo dhasbiina mayn marka anigana macalin baa dugsi hooseaadii soo tababaray qashinkan meelaha lagu daaday waxaan jiray war ka daayo intan qaadaa baan soo ururin jiray mar kuwoogii macaa intan qaado ayaan meel la raadin jiray aan ku rido deedna maalintii dambe anigu xashiish sito meel la raadinay ayaan inaan saaxiibanahay oo axmed layada igu yidhi waniga kan waa wadani markaasaas igu baxay imika xusbiolaya laakiin anugu horreeyay garta iminka xusbigii waa kala wareegay laakiin ninkii 7 sano oo magaciisa soo ahaa wadani ayaa hadna hor fadhiyo baan leenahay maanta bal maan sideena kale aan soo qabanayo waxay tahay maantada halgan dee halgan waa xaan kuuraahdaa waa isla wadani wan soo maaha waantii wadani maansooyinkaagu sidau badan yihiin bal maansada iyadana intaanan bulshada uga hor dhicin sharxaad inaga sii wal maansadan halgan waxay taabanaysaa dhammaan dhinacyada nolosha waan gartay iyadoo gabay maaha waa maanso waxa ka kooban tahay 23 beyd oo isku xidxidhan beyd kasta ama wuxuu leeyahy waxaa iska da wa xun ama wuxuu leeyahy waxaa wanaagsan sameyn marka dhinacyada nolosho kala duwan ayay koobsanaysaa intii awooddeeda ahayd waxaana sameeyey sanadkii 7 sane dhiinka in sameeyey
مركا واني كلها ما نسيت بلو فهم يدو شرحات مبانا دو يهدي نراسو شرحنا لكن يدو امبا هنا شرحات مبانا هو يدي بلسو هبيو ولسو شرحو يدو شرحان لسو ساعي واي اراي فضود بحي تاكو قرانتا واي الوقت دلفتي دايكو قرانتا اي فضود واي دو واحد دريني بشو دينا داقنا كايم كاادو واسي بس مو فهم كران مطلقا مركا ما نسيت هلقن waxay koobsanaysaa waxaan oran karaa dhamaadinayada nolosha iyadoo intay soo araarato qofka markii hore qaybta hore qofku suu soo dhisi lahaa in qofku xafiyo in qofku maxaan ku dhahay xeebaha hadii qof isaga deexay sidoo ama wuxuu geystay in iska xafiyo si uu soo socoto waxay soo dhamaadinaysaa qofku in maxuu raadiyay xaqi waalid ka soo baxo waxay ugu dambeynaysaa xaq ilaahay qofku inuu ka soo baxo isagoon taasasi soo sharxaysa weyn isdiba joogtay qeybta staana ujeedo gaar ah ayuu leeyahay iyo macna gaar ah بسم الله مركا من سده هل جمحكو برامسا هل جوية ينلاش ويا هذا في يوم وغدا هل كت جالس ليه داية كت دالم وليجا هيان كنا ود أبي ظهر بوش وسع هنا نغن هدا عدمة هين وقف ليه هي كيرية دت خلص هذا هد بقولك وجورتو هد بكيدا يا شاه ما قد أنصدا إنت عاد هيان تهاي هوش يا هرات كوبا وهيل إنك جوشة هل استيارب تو صمر هنفيجي وحي الله هل أليكس كيجد hana qursan aadmiga hareertaada joogo ninkasto haliyeeyhi kuma dhalan hufnaanta hal qof haysa seegina anti weeye shacabka dadka hada xajiin liyo mid wanaaga hiifiyo hacay lagama waaye hal xun ruuxi kugu dhaha hawi celin odhaahdo hadallada hadaba gelin haliskii ku geliye kaa heera boqontee dabinku hadoodila ogdaluuna kuu qoda hadhubcaana ugu qaad hadhowgu garaabe qofka hawshi loo diray haleeye iskaga haray hemigiisu weyneyn hankiisuna la taag yahay halka muuqatee dhow hormuud yaan ku noqon ruuxii aad fahantay hadafidin mideeya ku hareer gelaye hawsha kula wadaage tii sana habeeya hayb adiga ku xiga hadba saad u dhaqanta hadhow ku dhigaale hadalkaaga been iyo qof haleeye wacadko waxba lagu halaynayo hadur yaan lagu baran qobsiimada rag horeba ahaa la dhalaya siistee haddaad seef la bootahay hilinkuu dhawaaguu hiyi ku cuku dhaafine hoji talada weliga hadduu ruux ku dhaafo habeen waagu saacido habiilba qaabiilbaa ku hoobtee hays odhan lugaha qabo haddii mawle kuu qoray halkaagaad ku gaadhiye hambalyay qofkii uu nasiibkiisu hodan yahay ragalgamay halkuu tegay hilin uu rag qodax tiray hanti aanad weli dhaqan hadhuub caano geel kale ha ku faraxsanaanine hambi oo wuxuun curi halkan aad u dhalatee hanti uu ni leeyahay hodan iyo dhul raaxo ah hamashaan aad u hawl mudan hanqalkeed u taagtaa waa ku hunguri xumo inkastoo haraad iyo dhiib kugu haleesho waayuhu ku heeraan hooyada dhabteeda hooy iyo dugsoon leh ha ku doorsan meel kale kuwa samada hiigsaday hawad iyo cirkaba degay aqoon baa hagayse hubka aad ku duushaa ha ahaado qalinko ha ka hadhin waxbarashada hoosiisaan meel fog jirin hungo aan harac laga degayn habaasaan roob lahayn horse aad adigaan u diran haddaad hagamsiga ku guurto hungaad kala soo noqone hayaanka barkii negay hantaagu hadday ku gaadho halista waayuhu badnaado umuurtu hagaagi weydo hirkaba abid gaadhi weydo horaa loo sii socdaaye habaaska sii fadhiisan haraadin wixii ku dhaafay hadoonin waxaad duuftay hahaybsan waxaad hallaysay halkaad joogto un isbaano hadeer noloshaada hubi hadhowna rabbigay u da adoo hawadiyo dusheenna dagaaro ka heesi kara halkuu qayrkaa degee hortaa rag u sahan tegiyo adoo cirka haybsan kara hankaaga ha quursano harqoodaad ku ahadhiga hogaankaada ahayo hadafka laba kama sinee naftaada adoo hakraday ha hiifin qofahan mutaysan haddii aad gaabis tahay ha saari waqtiga canaanta dadka qaar markay wawshooda kasoo bixmaan badhaadan waqti waa hayoyada habaariyo ha ka guran dhibiyo haliis haddii idin hadday dhawaaqdo ha hiifin hadday ku maabto hubay kuu soo ahayde hadeer adna hoy u noqo halkani waa galab carow habeena la joogayo hantidu waa toobadee hawadiyay kula fogaan hadafka rabbi kuu abuuray haseegin inaad jibto waa tahay daawadayaal weli waxaan kugu dajignaa barnaamijka hal abuurka hirgalay oo aan toddobaad walba idinku soo marti qaado hal abuuro agwaano kala duwan waxaad si toosa ugala socotaa shaashada Star TV xarujisi koobaad ee magaalada Hargeysa waxaan ku sii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maansada ugu dambeysa barnaamijkeena aan inoo soo qabanayaa waxay tahay maansada dhamays maansada ayadana intaanan bulshadaba uga hor dhicin
هرتا اسمعي وقبي ما ها ما سمعها وقبي قبي قاعد مايس وحكا هلا يا سيدي ما قيس كم وقتا انهم بكا هلا يا هبوين بدن لي مركو قبي امانه هي قبي قاعد مايس وحلينا ورشدي سو سميس وين نرفد مركو قبي امانه انهم بو امانه يا هبوين بدن لي اخي اخلاقي انت يا دي دين تاي هتي دغن تاي هتي قروح تاي وحي بيد اسكو فوق فوسات او وحو كتير وحو كتير مركا إنن تايا نبليي دو حسي مداو هلا بورتاي ما أنا عارفين أنتي بس كدرستاي هذا الحكاة علومي ده بخير بنا مساعي مركا قبل بورتاي جالس نعم أنت هم كل حلقة بسنا يعني عبد الرشيد يوسف أنا صاحب الناي إنن تحتا مقعد وكل حسين هي كذا طبعا قبل قوم بلا بدونا وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا حبلي هي دارا حين شري يو بقر دارا لا يا حبلي دا كان كسومالي هي ستدين عودة حبلي هي حشوت لعودة في شرفت دورة أي نيكي دا قشط دورنا حبلي هو دي بيشري جيلا إيه دادن وفرس كي دافسن شري مالكا أدي جادي قودية هو برانا سي دارا دبل دورسن بحثاي حمداي دي مني يولو لي أول خويلي كمان أرك ميدان دوغو هالكا جي دا يلهم ملاي نيني نفتا ديگة جليسا يا چايل بات كودا لسا قلبي حيس ديري mid kasto ku dhahdana cishqigu ku dhacayay dhudda quruxda nabi yusuf baa dhana wadaagtay oo nabi yusuf kale quruxda badalaysay dhudda quruxda nabi yusuf baa dhana wadaagtay dhulka xurayn lagu xardhiyo dheeman baa tahay waxa tahay dhameys bilicsan oo aan dhaliil wadane midan adiga kula meel dhigana hooyo may dhaline dab u socodka laafiya marka socodaqaayso dhaqso uu jeclaada qofkii dhugasho eegay dhankastaba dhabeel baa tihiy gaari dhimac weyne dhudi hooyadaba ahayd ruux dhaliil tirane dhabta aad ku soo aroortay budaqan ku yeelay sida dhowrka roob soo curto sida la dhowrayay oo dheel banaan iyo ku daayay dhinaca beer weyso dhijimadana daadkii galo roob ka dhiileeyey maalkuna markaa wada dhalo dhayda laga maalo dhalintuna ciyaar iyo mashxarad gelin ba dheegaado dhaayuhu siday ugu farxaan waad u dhigantahay tima dhabarka hoos uga dego sinaha dhaafaya dhoolaha ilka dabar kale wada dhalaalaya dhabanada wejiga nuuraya dhabo hilaacaya suuniyaha dhuudhuuban waa dheegagii dilay ee dhexda madaga kubab dhaadan iyo dhalanka joogaaga ererkaagana dhabi bixiyo dhamaska moodayso dhudhunbaad la dhaafta dhudhunbaad la dhaafta hablaha dhooba jiifaha qurux lagu dhameeyey gubaatay dhesheedi hadaa waxaan ka cudur daaray marka hablaha dhaadheer dharka ugu amaanaya macnaheedu maaha koogaaga amanbaa dhaliile laakiin qaloba dhan bay dagan kamaysanta qaar baa isdhalan doorshay oo dhilay jirkoodii qaar baa dharkii wada dhigo dhuutay maradii qaar baa ka dheelmaday xaq oo dhaafay samiyiye dhawaaqooda qaar bay maqlan jaarka dhinac yaalay qaar baa dharaartii buxo dhaxa habeenkiiye ase dhowrsanaan bay dhigaha kugu majeertaane dharkaaguna xijaab weeyey yeeshay dhammaystirane waxa tahay qof dhiig loo shubo dhuuxa loo huro ahe waxa tahay qof boqol dhoo dimeer lagu dhibaadsaaye waxa dumarka dheertahay xisho dhalana weeyaane dhaqankeenni baad haysataa dhaxal awoogeen maan sii dhexgelin qaabkan weebe kuu dhigay waa dhowr tusaale ah intaan caawa dhahayaa gabay kuma dhammayn karo haddaan dhaaxa sii wado ee ooriyaa jannada lagu dhaxlaad dhuux ku leedahay ifku waa dharaaro midkaan dhaafin noolaha ee waa daarta lagu sii dhaxo dheelmad baan nahay inta seed dhex joogtaa nasiib la isku dhaafaaye dhallaankaad u qaadaa xamday dheef adduun hele kaaduuna wada qudataan qeyrkii wada dhaafiya calafka ku dheereeya iyo dhimasho mooyaane dhammidood hablaa kacayadanka dhur sugayay dhankaagay la qabo waa jacayl waayo soo dhaxay dhankaagay la qabo waa jacayl waayo soo dhaxay tahay dawadayaal haddii aan intaasi kaga imaado gabayga u dambeeyey ee dhammays dawadayaal waxaad mar walba kala socotaan barnaamijka halabuurka hirgalay sheeshada star t v waxaa idinla socodsiisaa islamarkaana idiin soo tabisaa anigoo ah asma cabdikariin axmed asmayn dhalacag halkan mar walba waxaan uga mahadceliyaa kameramaanka ku howlan mar kasta inuu inii soo gudbiyo barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh waa injineer arsame sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa saaxiibaday marna walaashay muna cabdishakuur oo goobta igula sugan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga aniga dhammaan howlwadeenada star t v waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana allah.